wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye oo ku hadlay xafiiskiisa ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ay u direen warqadaasi oo ku saabsanayd in laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ay haatan ka baxday dhaxdhaxaadnimadii ummadda ku hadla afka Soomaaliga guud ahaan meel kasto ay joogaan. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ay haatan ka sugayaan jawaab waafiya. BBC London oo idaacaddii la odhan jiray geeska Afrika ama adduunyaha laga dhageysan jiray oo maanta aad mooddo in qoys yeeshay, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Idaacaddaas waa tii ay ahayd reer Soomaaliland ay hudheelada meelaha la isugu yimaado maqaaxiyaha guryaha intaba ka dhageysan jireen. Aad baa warkeeda loo aqoonsanaa loona sugi jiray. Maanta meel lagu dhageysanaya arki maysid, sababtoo ah waxaad moodaa inay ka baxday ama ay ka baxdayba dhexdhexaadnimadii. Qoraal dheer oo cabasho ah ayaanu wasaarad ahaan u qoray. Waxaan arkaya qoladii reer London ama dalka ay ka soo baxdo muwaadiniintii ku noolaa afka Soomaaliga ku hadli jiray laftoodu inay ixtijaaj ka bixiyeen. Waanu ka ishtakoonaynaa, waananu ka cabanaynaa. BBC-du waxay ahayd qaran kan Jamhuuriyadda Soomaaliland meelihii laga dhisay laga taagay muddo dheer ka hor, in ka badan 70 sano ayay dalkaadiisa. Maanta waxaad moodaa inay ku soo guryo noqotay oo idaacaddii radio Muqdisho isu beddeshay. Jawaab yaroo kooban ayay igu soo jawaabeen oo yidhaahdeen waa eegaynaa, waxaan ku codsanaynaa BBC inay dib ugu noqoto oo dib u eegto arrinta ayada ah oo jawaab waafiya oo degdegana soo siiso. Haddii kale de wixii nala gudboon baan u yeeli doonaa. Taasaan ugu baaqayaa, ma jeclin BBC-da iyo annagu inaanu isaseegno. Waayo halkii af Soomaali laga meel af Soomaali lagaga hadlo, halkii u horreysay laga baahiyay halkan ay ahayd. Waa qadarinaynaa, waa qiimeynaynaa. Aad bay noogu dheer tahay idaacaddaasi oo reer Soomaaliland iyaday u yaqaaneen warka adduunkaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku codsanaynaa inay arrinta iyadaa nooga soo jawaabaan, tallaabona qaadaan. Dadka reer Soomaaliland waxaan sheegaya, waan doonayaa inaan muxuu ahaayay fariintaa u diro, ixtijaajka waa nala muujinaysa. وعيد روس محمد أحمد إيريال تي في هرقيزة. أذيق عصب شركة الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر جاهي وحو كو سهلية إن أذيق وشوك بوريقا قام وسا قوبت هذا الشقو اللعب وحو شد أصحاب تاذي إيه الكاقة شوك الدافة هاد دوني ده.